waxaan goor dhow soo gaarnay magaalada dowxa caasimadda dalka qatar halkaasoo wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayna qayb ka yihiin xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee uga bilaabatay booqasho rasmi ah oo laba maalmood ah markii wafdiga madaxweynaha uu kasoo degay garoonka xamaad international waxaa kusoo dhaweeyey madax sare oo ka tirsan dalkan waxaana loo gelbiyey meeshii loogu talagalay wafdiga madaxweynaha ayaa inta ay ku sugan yihiin dalkan waxay wadahadallo la yeelan doonaan amiirka dowladda qatar sheekh tamiim bin xamed athani halka golaha wasiirada ee madaxweynaha wehelinayana ay kulamo la yeelan doonaan iyo wadahadallo dhigooda golaha wasiirada ee dalkan waxaa safarkan madaxweynaha ku weheliyey wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga ah mudane jamaal maxamed xasan wasiirka caafimaadka dr fawziya abikar iyo wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda maryan aws jaamac waxaana rajeynaynaa inaan sii xoojinno xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha qatar iyo soomaaliya wadahadalladuna ay noqon doonaan insha allahu kuwa miro dhala.